السلام عليكم أصحاب قيمة شفتنا مسكون قدنا اسم مقال كل هذا عيسى بعد أن إسلامينا جناك سبسكرايب لايك شير كومنت انت وما سنتي مقال كان فينا وكساب سين لماني قرني مرسل موسى ها درما أو لقى بين شيء بنتنا ما في عنه بنت وحاران وبنت إن لقى بين لقى شيء ولا ماني مرسل موسى هذا عبد الرحمن كدي مركي لشيء إن أو مرسل موسى فري هذا عبد الرحمن برامج كاس واحد كجير ملها وعطايات سوق اللي سوق لي مرسل موسى أو كهل عرنتاس إنه فرين barnaamij ayuu ka sameeyay oo soo dhigay Instagram-ka arintaasna dad badan ayaa ka carooday maadaama been abuur laga sheegay Hodna Cabdiraxmaan oo joogto Mareykan hadda ay wiil dhashay wiilkii labaad ayay u dhashay Mursal Muuse waa lamaan isjecel waa lamaan waqti soo wada qaatay markii in been laga sheego ma fiicno beentuna waa xaraan social media qaasata dhanka YouTube-ka ayaa barnaamij aad u qabsaday Hodna Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay kala tageen barnaamijkaasna wax ka jira malahan Mursal Muuse Hodna Cabdiraxmaan weli ma furin uu qabaa waa haaskiisa murdhan waxay u geed doontaa Mareykanka safarkiisa ayuu hadda isku diyaarinayaa wuxuuna aadi doonaa dalka Mareykanka maadaama oo qaban qaabo aad xoogan oo wada sidoo ku tagi lahayd wadanka Mareykanka marka barnaamijkaas ayaa social media aad u qabsaday inay kala tageen Mursal Muuse iyo Hodna Cabdiraxmaan arintaasna wax ka jira malahan maadaama suuq daacad loo soo galiyay inuu furay barnaamijkaasna wax ka jira malahan Mursal Muuse waa fanaan la jina waa fanaan kii hogaamiye oo u ah xidigaha geeska waa shaqsigii ugu horeeyay oo lagu aasaasay xidigaha geeska waa fanaankii ugu horeeyay oo tiimkaas kaalinta koowaad soo galay kadibna tiimkaas la aasaasay oo dad aad fara badan ay ku soo biireen Maxamed Bakaal Ciro BK Cabdiraxmaan Oday iyo fanaaniin kala duwan laakiin waa shaqsi ugu horeeyay oo tiimkaas lagu aasaasay marka waa fanaan legend oo heesooyin aad u fara badan oo qaaday oo aad u qarxeen marka barnaamijkaasna waa barnaamij been abuura oo social media dadka inta badan laga dhaadhacsiyay inuu furay xaaskiisa Hodna Cabdiraxmaan laakiin barnaamijkaas wax ka jira malaha dadkan waa dad isqabo waa dad isjecel oo marka social media dacaayad aad u fara badan ayaa dadka inta badan ay kala kulmaan iyo barnaamijyooyin beena arintaasna aad ay u qabsatay dhanka social media waa barnaamijkan wax ka jira malahan aad iyo aad ayaa lagu xumaaday dadka beenta ka sheegay fanaankan weyn Mursal Muuse iyo Hodna Cabdiraxmaan waa fanaanad weyn Mursal Muuse waa fanaan weyn waxa heystii oo soo dadaal ayaa aad u qaraxday oo shacbiyad aad u fara badan daawadeen oo intaas oo milyan daawatay heystaas oo saameyn weyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed dunida daafiyada meel walba ay joogaan marka barnaamijkaasna waa been abuur dadka inta badan waxa waa been ay ka sheegayaan marka heestaas soo dadaal waxay ahayd qiso dhabo oo Mursal Muuse ereyada sameeyay laxan kala si saaray heestaasna sidii la rabay ayay u gadmatay oo social media aad ay u qabsato dhowr milyan ayaa daawatay iyadoo taalmuddo isbuuca Mursal Muuse wuxuu hees kale la soo qaaday fanaanada weyn ee reer Muqdisho iyo Xamdi Bilan ayuu hees la qaaday heestaasna ayadana way qaraxday marka inta badan dadka waxa waaye been ay ka sheegayaan dadkan oo social media waxay u gelinayaan been abuur cad marka arintaasna wax laga xumaado waaye in dad been ka sheegto waa arin aad loogu xumaado iyo dad isqabo oo been laga sheego marka barnaamijkaasna wax ka jira malahan dadka inta badan sheegayaan dhibaatooyinkaas waxa aad loogu xumaaday marka Mursal Muuse hadda wuxuu ku sugan yahay dalka marka barnaamijkaas wax ka jira malahan dadka inta badan suuqa loo galiyay waa marka suuqan waxa loo galiyay dacaayad aad u weyn oo lagu dacaayadeenayo dadkan Mursal Muuse iyo Hodna Cabdiraxmaan barnaamijkaasna waa wax aad loogu xumaado Soomaalida inta badan been ay dad kale ka sheegaan arintan waa arin Soomaalida inta badan ka xumaatay lamaanayaashan oo been laga sheego oo social media aad loo wada waday oo dad inta badan oo ahay xaqiijinaya inuu Mursal Muuse furo Hodna Cabdiraxmaan maadaama la sheegay inuu America ay geeweysay barnaamijkaas waa been safarkii hadda uu ku tagi lahaa America uu qaybinayo Mursal Muuse sigoo joogo Hargeysa maadaama Hodna Cabdiraxmaan ay wiilka labaad ugu dhashay dalka Mareykanka maadaama hadda ay wadi doonto oo geed doonto Mareykan si xaggaas oo ugu noolaado Hodna Cabdiraxmaan waxay taareen Minneapolis waaye oo dalka Mareykanka ay in muddo joogtay waa fanaanad fac weyn oo waa dhal fanaan ay ka soo jeedaa oo aabaheed ayaa fanaan ahaa jira iyo hooyadeed marka barnaamijkaasna aad ay Soomaali inta badan ka dhaliil xoogan Soomaali inta badan siiyaan waa wax aad loogu xumaado in dad been laga sheego oo Soomaali inta badan oo ahay been ka sheegaan
marka inta badan waxa waaye social media dhibaatooyin aadkiisa iska fara badan yahay in been laga sheego in waxba galabsan oo dusha laga saaro in wax walba lagu leeyahay marka arintaasna waa arin aad loogu xumaaday barnaamijkaasna waa barnaamij been abuura oo aad iyo aad Soomaali inta badan ka yaabisay marka barnaamijkaasna waxa waaye barnaamij dadka inta badan lay noqota la yaab marka wax ka jira ma lahan dadkan waa lamaaniyaal ayaga isqabo ayaga dadkan kale iska sokeeyo barnaamijkaasna wax ka jira ma lahan waa been abuur cad oo laga been abuuranayo fanaanka weyn ee Mursal Muuse iyo fanaanada weyn ee Cabdiraxmaan Dheere marka in muddo ayaa jacayl ka dhaxeeyay Mursal Muuse iyo Cabdiraxmaan maadaama isqis dhab loo qaaday heestii nolosha cusub soo dhaway waxa loo qisaas ahayd Mursal Muuse oo aad u jeclay fanaanada weyn ee Cabdiraxmaan ayadoo imaatay Hargeysa ayaa heestaas laga sameeyay Hargeysa kadibna ayadoo waan baahday dalka Itoobiya ayaa heestaas la qaaday waxaana ku luuqiyay heestaas nolosha cusub soo dhaway fanaanka weyn Maxamed Saciid PK heestaasna waxa ay reeday laxanka iska laayfay abwaan loo magacaabo abwaan jilaan oo ku sugan Hargeysa maadaama markuu arkay Mursal Muuse oo jecel wali u qabo fanaanada weyn Cabdiraxmaan ayuu qiso dhab ka sameeyay heestaasna way qaraaday soo dadaal waxaan loo talagalay Mursal Muuse Cabdiraxmaan maadaama dadka inta badan ay aad u la yaabeen Soomaali inta badan dacaayad oo waqti aad u fara badan soo wada qaatay ay hayeen oo xilliyo fara badan wada socday marka barnaamijkaasna wax ka jira ma lahan inta badan waxa waaye barnaamijkaas been abuur cad waaye oo laga been abuuranayo Mursal Muuse Cabdiraxmaan oo social media been cad laga keenay arintaas dad badan ayaa ka xumaadeen oo inta badan sheegay inay tahay views wax lagu raadiyo oo aad loogu xumaaday maadaama barnaamijkaas uu yahay barnaamij been abuur oo waxba ka jirin arintaasna suuqyada caalamka aad ay u qabsatay oo Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse arintooda dhanka YouTube ka dhanka TikTok iyo dhanka Facebook ay aad u qabsatay marka barnaamijkaas ayaa rabnaa maanta in soo gudbiyo Mursal Muuse ilaa haddana kama hadlin arintaas asigoo jooga Hargeysa Xamdi Bin ayuu hees la soo qaaday heestaasna way qaraxday marka waxa la Xamdi Bin ayuu jeceliyaa Mursal Muuse suuq ayaa loo soo galiyay Cabdiraxmaan kama hadlin asigana uu ka hadlay asigoo aad u areysan ayuu uga hadlay oo sheegay inuu Cabdiraxmaan weli jeceliyaa oo Xamdi Bin ay tahay walaashiis oo ka dhaxayso fan kaliya marka arintaas ayaa hawada isku shareertay oo arintaas aad iyo aad ayaa hawada isku shareertay marka barnaamijkaas wax ka jira ma lahan dadka inta badan aad ay u la yaabeen dhibaatooyinkan laga sameeyay social media maadaama social media inta badan oo iska yahay dhibaatooyin culus dadka ay kala kulmaan oo dhibaatooyinkiisa iska fara badan yahay marka asxaabta qiimaha shaftna marba dunida fiidka joogto aadaan islaamina jalaalka like iyo subscribe saar soo marba muuqaal xiiso xamaasad leh igu soo dhacaan aadaan ma asintay qaab wanaagsan marba janaalka ula socotiin waan ma asintay marba dunida fiidka joogtiin caafimaad imiro dheer ku noolaada aadaan ma asintihiin barnaamijkeena sidaas iyo nabadgelyo